kulanti wacan oo wanaagsan daawadaha dhegeystayaal ku soo dhowaada barnaamijkii dabagalka wararka aad kala socoteen bishka youtube-ka caasimada janaal waxaa idiin soo jeeda anigoo ah warreel muhaa taariikhdun waxaa ku beegan tahay 10/12/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah muuse biixi madaxweynaha somaliland muuse biixi oo shir deg deg ah isugu yeeray xisbiyada mucaaradka somaliland iyo xasad culus oo soo korortay sidoo kale intuu barnaamijkeenna socdo waxaad ku maqli doontaan xasan sheekh maxamuud oo ka carooday khudbadii ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka iyo halista heshiiska farmaajo iyo halista heshiiska fahad yaasiin iyo sheekh shariif qodobadaasi qodobo kale xiisa leh ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeenna dabagalka wararka imankana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa aad uga carooday khudbad uu jeediyey ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed waatan warbixin ku saabsan inaanu maanta isugu nimano kulankii saddexaad ee golaha dhaqaalaha qaranka oo inoo furmay lagagana hadlayo mawaadiic aada muhiim u ah oo dalka dib habeyntiisa dhaqaale iyo horumarintiisa dhinaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka fikir iyo maskax dhaqaaleyahanka kala duwani marka ay isu geeyaan waxtar u leh dhaxalna u noqon doona in hay-adaha dowladda ee kala shaqeeya ay ku shaqeeyaan fuliyaana hadhow waxaan xusuustaa markii ugu horreysay ee aynu isugu nimaadno kulankan kii koowaad oo isdhexgalka tiirarka waaweyn ee dal halboole u noqon kara ay guddidu halkan kusoo dhigtay doodaheeda kusoo bandhigtay dhinacyadaha dhaqaalaha dhaqaalihii inuu ku xidhan yahay amnigii amni aanu jira haynin haddii aanu dhaqaale jirin iyo wax soo saar dowladda waajibaadkii saarnaa ee ahaa adeeg inay bixisaa aanay jira haynin haddii aanu jirin dhaqaale oo adeeg in la bixiyo caafimaad iyo waxbarasho iyo ilaalintii deegaanka iyo gargaaradii iyo adeegyadii kale deg deg ahaa loo baahnaa suurtageli maayaan haddii aanu jirin haddana dhaqaale siyaasaddii lagama shaqayn karo nidaam maamul oo hufan oo waxyaabaha kala duwan ee aynu ka hadlayno musuqmaasuqa la dagaalamkiisa iyo lagaga hadlayana hadda kulankan saddexaadna ma suurtagelayo haddaan hab maamul iyo nidaamka dowladnimo ee jira iyo siyaasadeed ee dalkaasi leeyahay aanu ahayn mid hufan kaasina wuxuu ku suurtagelayaa hay-ado taabagal ah si loo sameeyo inuu dhaqaale jiro marka dhaqaaluhu waa lafdhabarta iyo halbowlaha jiritaan dal afkaarta iyo aqoonta iyo maskaxda ballaadhan ee dhaqaaleyahankiinan isu yimid aada maanta iyo beri iyo saadanba ka doodi doontaan dhowrka cisho shirkani jiro waxay waxtar markaa u yeelanaysaa sideen dhaqaalaheenna u kobcinaa sideen isu taagnaa sideen u jiri karnaa qaran ahaan doorkanna waa muhiim markaan mawduuca eegay dib habeynta loo baahan yahay si deganaansho dhaqaale loo helo dhaqaalaha deganina uu ahaado mid jiritaan dheer leh haddaan isku dayo inaan si kooban u turjumo reforms for stability and sustainable economic growth ama development sida loo heli karaa dhaqaale stable ah dhaqaalahaas stableka ahe degan sideebaa uu u kobci karaa oo uu dalkii adeegyadii u baahnaa shaqo abuurkii loo baahnaa horumarkii loo baahnaa kaabayaashii dhaqaale ee dalkaasi u baahnaa uu wax uga tari karaa si loo helo dhaqaale degan waa in la helaa siyaasad degan waxaas leeyahay siyaasad degan ayaa saldhig iyo base u ah in la helo dhaqaale degan waxaan nasiib u helnay doorkan marka siyaasadda soomaaliya 20-kii sannadood ee u dambeeyey aynu dib u milicsano laba hogaamiye oo iimaankoodu sugan yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha otay in ay ka shaqeeyaan stability xasilooni siyaasada macnaheedu ma aha inaan leeyahay yacni khilaafiye aynu sababaan u jeedaa hore u dhici jirtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay garteen in dhaqan siyaasadeed oo cusub la abuuro oo ah in la wada joogo lana wada shaqeeyo waxna loo qabto ummadda soomaaliyeed taasina hormuud u noqoto haddii la helo siyaasad degan dhaqaalaha degan ee maanta halkan aad kaga hadlaysaani in uu suurtageli karo dhaqaalaha degan ee aasaaskiisa iyo sal u dhigistiisa aynu isla garan karnaana uu u baahan yahay in uu joogto noqdo sustainable noqdo marka siyaasadda degan ayaa u noqonaysa saldhig dhaqaalihii degan ee aynu lahayn ee hala sameeyo ta labaad ee iyaduna muhiimkii waxa weeye in la helo nidaam maamul oo muddo ku filan leh waxaa laga yaabaa dhaqaaleyahankiina qaarkiin ama dhaqaaleyahanka adduunka waxay aaminsan yihiin si loo helo dal koboc dhaqaale oo fiican oo hufan oo ku filan inuu helo hoggaanka dalkaa jiraa inuu waqti ku filan helo 6 sannadood 7 sannadood oo dalkaas nidaamkiisu uu jiro innagu waxaynu qaadannay waxaynu ku daynay Maraykan iyo dalalkaas waa hore
shaqaysay ee wax qabsaday oo deen waxaanu 4 years kun baynu u baahanay term 4 sanadooda sanadka uu horeeyaa een waxay ahaan jirtay in qofkii ay maamulkii iyo golihii isla qabsado laba sanadood hadii la joogana imma kan bahar sidintaan waajahayno sanadka 4 hadii la soo gaaro waa habartaha ku tabato qof waliba kursigiisa ku fikiraya xildhibaan kursigiisa ku fikiraya hukoomadii iyo hoggaankii kursigiisa ku fikiraya marka muddo ku filan waxay noqotoonba laba sanadood oo waliba awal horena ay barbar socon jirtay mooshin iyo xilka qaadis iyo raisul wasaare leh rido hukoomad cusub oo la soo dhiso hukoomada cusub intay isku isla qabsanayse ay nidaamkii baran soo xilki la wareegayso marka waxay la tahay si aynu dhaqaale degan u helno dhaqaalaha deganina uu u ahaado mid taabagal ah oo muddo dheer jira waxa loo baahan yahay siyaasad degan dib u habaynta dastuurka oo wasiirka dastuurka iyo hay'adaha kale ee dastuurka ay ka shaqeynayaan waxaan is leeyahay miyay 4 sanadood in aan faan hadduu hadli maayo oo maanta madaxweyne farmaajo jooga laakiin mustaqbalka cid iman doonta ma 5 sanad in aan faan mid 6 sanad mise 7 sanad si waqti loo siiyo maamulkii waqtigaas jira dhaqaale u dib habayntina dib looga shaqeeyo teeramkan 4 sanad ee kooban miyuu nagu filan yahay ama mas'uuliyadda dawladda Soomaaliyeed buu ku filan yahay deganaanshaha marka siyaasadeed loo baahan yahay lagu shaqeeyo aya deganaanshaha dhaqaale ee dalkeenu u baahan yahay in salka loo dhiga wax tar weyn u yeelanaysa meelay lagu hoggaamin doonto arinta kale muhiimka waxa weeye Soomaalida hadda jeer lala xiriiriya musuqmaasuqa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa si fikirka la inaga qabo la yiraahdo hadda jeer Soomaaliya halkaas kaga jirtaa aynu wax uga qabano waxay dawladdu ku dadaashay in waxyaabaha suurtagelinaya in la adkeeyo in aanu musuqmaasuq dhicin laga shaqeeyo sida sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa oo madaxweynuhu saxayay istaraatiijiyad iyo qorshiyo hadda dhameystiran oo wasiirka cadaaladda ka hadli doono iyo gudiga aanu sameyn doono hadii la yiraahdo commissionkii qaran iyo waxyaabaha xisaabaadka iyo maaliyadda maamulka ee dhigtagelinaya sida BFM iyo hanti dhowrka sharcigiisa iyo shuruucdi kale sida revenue-ga ama dakhliga oo golaha wasiirada maray laakiin waxaan doonayaa aragtida hadii jeer la inagu sheegay Soomaaliya halkaas ay perception ahaan kaga jirtaa musuqmaasuqa iyo qofka Soomaaliyeed fikirka uu ka qabo madaxweynaha Soomaaliland hore ayaa dhowr goor la weydiiyay daahir riyaal ka ahayn musuqmaasuq baa jira wuxuu walaalayaal oo meesha waxba ma yaalaan waxaan aad leedahay waa musuqmaasuq ayaa halku yaala marka hadii shaqo abuurkiiba aanu jirno aan shaqo la qori karin hadii dakhligi inta yar ay soo baxda mushahar ku go'ayso hadii aan lahayn ba dhaqaale lagaga shaqeeyo adeegyadii kale waa ogtihiin idinka dhaqaaleyahana dakhliga aynu haysanaa ee soo baxa muxuu yahay inta aynu ku bixin karnaa muxuu yahay marka taana mas'uulki ka socday Transparency International baan u yar sheekaysanay waxa ku roonayo maxaa ku saleysan sanadkasta waxaan soo saartaanay Soomaaliya meesha ugu hooseysa ku jirtaa una tiraahdaan joogitaan ba kuma lihidin halkan kaadu wuxuuga waa doodnay oo ayna la jooga haduu fursad u helo inuu hadlayo ka hadli doonaa baan filayaa waxa kale oo marka wasiirka iyo qabarada ay ka hadlayaan nataana waa la naqashi doonaa arinta Soomaaliya mar walba lagu xiriiriyo halka ugu hooseysa ku jirta waxay u baahan tahay in la yiraahdo maxay ku dhacday oo aqoonyahanka aadaatihiin qabaradii la falanqeeyo oo laga hadlo waxaynu qaadanay nidaam federaali ah waanu ku soo moodnay ilaa 2012kii maamul goboladadu way noo dhismeen dawladda federaalkuna waa jirtaa wada shaqaynta nidaamka federaalka iyo dawlad goboleedyada iyo fiscal federalismka dakhliga iyo ururintiisa maaliyadda maamulkeeda doorka dawladda federaalka iyo dawladda maamul goboleedyadu ay ku leeyihiin waa waxyaabahan isleeyay iyadana mar labaad golaha dhaqaalaha iyo golahan khubaradiina isku soo ururtay oo ka shireysa wax badan baa dawladda ku biirin kartaan hab federaali ah siduu shaqeeya dawladda federaalku maxay xaq u leedahay dawlad goboleedyadu maxay awood u leeyihiin sidee dakhligi looga wada shaqeyn kara sidee uga fikiri karnaa sanadada soo socda miisaaniyadda dawladda dhexe ee baarlamaankeenu waa ansixin doonaa golaha wasiiraduna soo diyaarin doonaan oo ansixin doonaan inuu noqdo mid Soomaaliya oo dhan wada matala oo miisaaniyadaasi ku fadhido dalka oo dhan mid loo sameeyo hal miisaaniyada taasina waxay ku imanaysaa in dastuurkii lagaga hadlo oo dib habayntii loo saamnaayo shuruucdii federaalka
ee maaliyadda ka hadlay la yiraahdo dakhliga dawladda dhaxaale ilahaas aanay ka soo baxaysa dakhliyada kalena dawlad goboleedada ee meelahaas aanay ka soo baxayaan halkaas aan lagu kharash gareynay wadamo federaalka ka shaqeeya waa ka timaadeen ama ka soo shaqeeyeen ba ama golahan ku sugeen ha noqdaan wadamada reer galbeedka ama afrika ama dunida kale ee aynu saaxiibadanahay sida ay u shaqeeyaan wax badan baa laga baran kara nidaam federaal oo maaliyadda iyo dastuurkiisu si ay isula jaan qaadaan dakhligiisa iyo maaliyadda shuruucdeeda loo baahan yahay sida looga loona wadaagi kara khayraadka loo wadaagi kara awooda wax dal dib u soo kabanaynaahay waxaanan isleeyahay 20 sanadood ee rutii u dambeeyay wax badan baa ino qabsoomay sanadba sanadka ka dambeeya waxba inoo sii kordhaya maanta waxaynu ka hadlaynaa sidee baynu dhaqaale stable u sameynaa joogtana u noqda labadii kulan ee hore sidii aynu u fadhinay iyo maanta markii U-shape kan aynu u fadhinaanay waxaan dhahay waa horumar ka ya horumarka la gaaray Hargeysa aad ka garataa bay heesahan jirtay waa horumarka mar walba xataa golaha dhaqaalaha qaranku uu soo kordhiyay in maanta U-shape la isheegayo baanalkii sidan u fadhiyo aan meel la isbar fadhiyo ama dal fadhiyo ina ahayn waanu hambalyeynayaa gudoomiye Cali Ciise iyo guddida dhaqaalaha dhamaan waxaan rabaa intaanan gabagabeynin inaan u hambalyeeyo Cabdalla Xamdo ra'iisul wasaaraha dalka ay walaalnahay Suudaan ahna gudoomiyaha igad oo guddida golaha dhaqaalaha qaranka xubinka ahaa muhiim ah marka malaha cidii damac siyaasadeed leh golaha dhaqaalaha qaranka ayaan loo deymo la'aan wama hadsantihiin shirku si rasmi ah ayuu inoogu furan yahay guul baan idin rajaynayaa waa ku kalsoonahay xigmadda iyo aqoonta kala duwan ee dakhaatiirta iyo khubarada iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed iyo ajnabigaba ah maanta golahan ku soo ururtay isugu timid in xulul midho dhal ah oo waxtar u leh qaranka Soomaaliyeed marka maskaxda toojisan ay inooga soo bixi doonaan shirku si rasmi ah ayuu inoogu furan yahay wama hadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa hadal dawladda degestiyal waxaan soo gaarnay qaybii dambe barnaamijka nimanka qodobka xigta oo noqonaya maalmihii la soo dhaaf waxa deegaanada Soomaaliland ka tagnaa qaraab ka dhashay dhinaca doorashooyinka iyo muddo kordhinta golaha gurtida ay u sameeyeen xildhibaanada golaha wakiilada hayeeshay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixe Cabdi ayaa sheegay in qaraabka dhinaca doorashada ka jira ay sabab u yihiin xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland loona baahan yahay in laga gudbo caqabadaha taagan waxa uu sheegay Muuse Biixe in loo baahan yahay Soomaaliland oo iswada ogol oo dhaxdooda wada tartama kana heshiiya qaraabka jira isla markaana ay muhiim tahay in la qabto doorashooyinka aniga waxaan qabaa in xisbiyada ay mas'uul ka yihiin caqabadaha iyo khilaafka jira ee u baahan in laga gudbo waxaana aaminsanahay inay doorasho dhacayso iyada oo aan cidna dhaqaale weydiisan ayuu jiray Muuse Biixe ugu dambeeyay wuxuu shir degdeg ah isugu yeeray madaxda xisbiyada ka jira Soomaaliland toddobaadka soo socda si ay xukuumadda iyo xisbiyada ugu heshiiyaan khilaafka dhinaca doorashada ah ee ka jira Soomaaliland waad hadda wada dhigistaal guud ahaan waxaan soo yeegay barnaamijkeeda bogalka wararka kala socota ee page YouTube ka caasimada janaa fadlan hadii aad page ku custeen subscribe oo saaray si warbixinada dambe wala socotaan maasinideen